duqa degmada Buura ma Saleeban Xasan Xadi oo maanta warbaahintu ay su'aalo kula boobeen ayaa waxa ay wax ka weydiyeen jabhad habeenkii xalay ahaa warbaahinta la soo geliyay taasi oo laga dhawaaqay bariga gobolkani awdal Saleeban Xasan Xadi oo amuurtaasi si dadban uga hadlaya waxa uu yiri kelmadda jabhad laftigeeda ayaa haddii aynu sida aad ugu dhawaaqayso loogu dhawaaqo de wax jira noqonaya gobolkan awdal gaar ahaan degmadan waxa horta nasiib darro ah xalay inaan media ka maqlayay nin direes xiran direes cusub oo military xiran oo magac jabhadeed sheeganaya haddana lahaa magaalada laga baxo waa nasiib darro magaalada Buura ma mas'uuliyadeeda anaga Ilaahay noo doortay ummaduna noo dooratay inta Ilaahay ka sokaysa kelmadaasina waxay deyl qaaf waan ka raali gelinayaa intii ay dhagahooga ku dhacday intii ay dhagahooga kelmadaas ku dhacday waan ka raali gelinayaa cid magaaladan ka bixi karta oo yacni nin duurka ku jira oo oranaya ka baxna ma jirto kelmadaas horta deyl qaaf bay ahayd odaga hadlaya laftigeeda waxay ahayd hadalkaasi uu nooc ahaa garan maayo magaalada Ilaahay anaguna mas'uuliyadeeda nagala xisaabtamaya golo deegaan baa loo doortay mas'uuliyadeeda anaga hayna dadku nabad bay isaga nool yihiin dadka ka baxa leeyahay waa dadka ay magaalada ayna caasimada Buura maanta caasimadii labaad ee gobolka ayna baca Soomaaliland ay ku noqotay marka dadka ka baxa leeyahay ku jooga awoodee si saaran waxa weeyaan isaga iyo intii kaleba waxaan leeyahay arinta ka istaqfurayso waxa weeyaan dadku nabad bay ku nool yihiin hadda wax sheeganaysaan sida ay wax u maqan yihiin iyo sida ay wax idinka tabashadiina loo toosinayo dee waa dariiqeeda mara laakiin nabadgelyo darro degmada Buura ma iyo agagaarkeeda cid ka rida ma ogolin kuwa hore iyo kuwa dambeba gacan bira lagu qabanayaa intii hore loola dagaalayna lagu dulqaateena dib dambeysa looguma dulqaadanay kulli waxbaad ka ogtahay heshiiska marka arrinta waxa laga gaaray xal nabadeed maxaase keenay baa la odhan karaa ma heshiiskii dawladdu ay la gashay laga baxay mise ay wax kale jiraa horta waxa weeyaan waa la wada hadlay wafti baa la soo diray runtii arrin nabadgelyo ka wada hadleen arrinta nabadgelyaduna dawladdu kaliya u danmaa dawladdu nabadgelyada ay ilaalinaysaa dhowraysa waa ta shacabigana u dana ilmaha wax u dana baa umushana u dana marka wax weeye nabadgelyadu inaga guud ahaan in dan inoo tahay odayada iyo mas'uuliyiintii beesha reer Nuur ay ka wada hadleena waa si fiican bay wada hadleen waxay ku wada hadleena kulay wax in gaar loo saaray bay ahayd xukuumaduna ogtahay odayaduna ogyihiin mas'uuliyiinta la soo dirayna ogyihiin halkeedina ay gaarsiiyeen haddii maalmaba kama soo wareegida in hadal dambe oo meesha ka soo baxo waxa meesha yaalayna maaha waxa weeye horta xukuumadu waa ogtihiin gobol kasta marka laga soo sheego hawl xukuumadda kow marka ugu horreysa waxay muujisaa lix jeclo lix jeclo ay u qabto ummadda bulshada dhalinyarada la marin habaabinayo in la toosiyo taas waa qodob qodobka labaad xukuumadda waxa ugu qorsheysan cidda aan nabadgelyadu aanan u arkayn inay dan u tahay in la tuso inay dan u tahay taasa xukuumadda ugu qorsheysan runtii go'aan dowladeedna in la qaato wixii nabadgelyo darada keenaya wixii wada hadal iyo nabad diyaar u ahna welcome sidii aad shalay ba ka arkayseen gobolada ayna bariga haddii maanta qoyskiina uu ka kooban yahay 4 ee 5 wiil oo 5 midba meesha uu joogo tabasho ka sheegto socon mayso waxa weeyaan idinkoo ilmo hebel hebel oo oday kaliya ku abtirsada waxaa idinka raba tabashadiina inaad midaysaan inta kolban nin darif ka hadlayo wax alla wax soconaya ma jirta xataa kuwa dakoonayaasha ka hadlaya ayaa been isku sheegaya xukuumadda wax saxa oo cad ha loola tago oo laga midaysan yahay laakiin maanta markaad hadasho ee garadumbiskiina ka daba hadlo ama curadkiina ka daba hadlo wiidha uu iska hadlaya ee isagaaba wax igee maqan yihiin hadda halka wax ka imanayaan marka in la mideeyaa loo baahan yahay bahasha wixii laga midaysan yahay ee logic loo arko xukuumaddu si very positive ugu jawaabaysa anigu waxaan u arkaa hadallada deelqaafka ah ee ka soo yeeriyay miidiyaha
inuu yahay arrin lagu carqaladeynayo horumarka degmadan gaar ahaan gobolka uu soo socdo maalmo dhawd waxaynu xanqalka u wada taagnay oo wada faraxnay oo jirjirka wada jeefsanay markii wadadii la soo bilaabay assessment-keedii ugu horeeyay ama balanqaadkii bilaabmay wadadii Jabuuti isku xidheysay Boorama ilaa habeenidu ku dhaariyo horumarka taaka weyn ee maanta u baahan inaan dhowrana keebu noqonaya waxaanu arkaa caqabado lagu carqaladeynayo dawlad looma jeedo waxa loo jeedaa horumarkan waa gacmo kale ku jira waxaan leeyahay dhalinyarada la mirin habaabiyeena waa mustaqbalkiina waxa xukuumadu maanta ku dagaalamaysa ee ilaalinaysa yaan laydin marhabaabin aynu ilaashano horumarka degmada ka socda horumarka gobolka uu soo kordhay war wadada haddii ay noo dhisato berida kadib ku xigta ree awdal waxaan isleeyahay anigu suxulada ka leefi doonaa hadii ilaahay dhaahdo subaga haddii loo samri waayo laakiin dawan iska daadinayna waxaan leeyahay horumarka socda ee inoo soo socdo qaarkoodna socdaan ha loo samro waxyaabahan hadaladan suuq ee dadka bilaa amarka siyaasadda ku wehsaday ay meelaha ka sheekeynayaan dhalinyarada qalbiga wanaagsan leh ayaanu anigu badbaadinayna imika ma kuwa la leexsaday kuwaana waa u ducaynaa kuwa qalbiga wanaagsan horumarka jecelna waa soo dhaweynaynaa insha allah dawaanan kul haddii tusaaleba kuu soo qaatay haddii ina garodombeyskii curadkiiba aanay isku afahayn oo isla kuwo uun ay yihiin haddana guri ka soo wada toosay isku mowqifna aanay ahayn wax alla wax ka jira waxaas ma jiraan dadweynaha hadday qalbigoogu wanaagsan yahay waaba ka dhaadhacsan tahay oo anigaba igamas rabaan inaan ka dhaadhiciyo aqoonsiga jabhadnimada meesha xaaraan ku ah kelmadda jabhad ayaa xaaraan ah in la aqoonsado waxa weeye inama yaryar oo xabad suuqa ka rido xataa nooc iyo ujeeddo ay lahaayeen aan la garanayn iyo hadaf ay lahaayeen in la yiraahdo maaha caynkan iyo maxaybay sameeyeen iyo cudud military weli cudud military meel lagu soo bandhigo jabhadeed aanu arkaynaa xukuumad baa ka jirta meesha waxa weeyaan waxyaabahan khaldan ee laisla dhex wareegayay rumorsku ay qaadayaan uunba iyo tabashooyinkan qalloocday dariiqoodii ka leexday ayuunbaa xabado loo ridayaay waxa alla wax meesha ka jiro dariiq saxa cid socoto odhaysa maanta waxaasaanu xukuumaddii ula tegnay oon ka afgaran weynay ma jiraan xukuumadduna waxay dhowrus badan oo ay dhowrayso ayaa keenaysa inay wixii ku sii talac tagaan oo xataa magac aanan jirin la sameeyo maanta maalin reer Boorama ay kaga faraxsan yihiin xukuumad Soomaaliland u dhalataa ma jiro ilaah baa idinku dhaariyo waa ogeydeen oo markaynu Hargeysa maanta loo safro waa la karhi jiray ku noqoshadeeda jir xumada meesha taala xukuumadda kulmiyadhisa waa ogeydeen jaamacadda Camuud iyadoo cashirada iyo simisarada iyo imtixaanaadkii ay socdaan ayuu dadku kala xiri jiray maantana waa arkaysaan oo isdiiwaangelintii baaba sii kordhaysa oo barishada laga dhisay waa arkaysaan ilaah baa ku dhaar waxa soo waxa aan dhahayn u qabanayaan maaha kuwa oranaya waa la sii kala fogaaday waa kuwa aynu ognahay inay markii horeba wanaaga ka fogaayeen marka wax weeyaan xukuumadda xisbiga kulmiye labadii jeer ee ay ku guuleysteen ba way mahadiyeen reer Boorama way mahadiyeen laakiin waxaan u maleynayaa hadda in iska daadinayaan u maleynayaa gobolka awgal waxa lagu yaqaanaa nabadgelyada waxbarashada iyo caafimaadkii degenaanta Soomaaliland jirka lagu dheeliya maanta haddii jabhad iyo colaad iyo waxa laga soo sheegay soo lama odhan karo waa nasiib darro horta waa nasiib darrada shacbiga kuma habsanaan shacbiga xukuumad baa jirta nasiib darrada waxay ku habsatay ka ummadiisii ugu baaqaya nabadgelyo darro ee guryaha ka baxay leh kaasi nasiib darro ku habsatay aan fahmin waxa uu socdo iyo waxa ka socdo